asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu kusoo dhowaada asxaabta master klass maanta waxaan sharxaynaa filin horor ah oo lagu magacaabo taxas jensow massacre oo soo baxay labkuaaatnilabada nala daawo oo taxadar imka ayaa wuxuu ku bilaabanayaa meel cajal uu kashidan yahay midkaasoo ka hadlaayo dhacdo horay u dhacday midaasoo lagu baabi'iyey famil dhan laakiin familku waxaa ka badbaaday gabar yar oo lagu magacaabo salli waxaa baabi'iyey dilaa lagunaaneeso lithrface qofkii uu dilo wejiga ayuu ka fiiqaa kadib isaga ayaa rt waxa uu xertaa maaski ahaan cajalka waxa uu ku shidan yahay goobta shidaalka lagu gado waxaa daawanayso gabar lagu magacaabo lilaa lilaa waxa ay weydiinaysaa ninka meesha gaaska lahay waxa ku dhacay salli iyo familkeeda ninka ayaa ugu jawaabayo familka waa la baabi'iyey laakiin salli waxay nolosheeda dhan u baabi'isay sidii ay ku heli lahayd ninkan oo reerkeeda baabi'iyey lila waxaa la socoto walaasheeda milodi bannaanka ayay soo aadayaan gabdhahan waxaa la socdo denti iyo saaxiibtiisa ruth waxay u socdaan magaala lagu magacaabo harlow dant waxa uu ku shaqaystaa sochal mediaha waxuu kalow ku shaqaystaa onlineka mar walba wuxuu ku fikiraa inuu horumariyo noloshiisa waxay waddada kula kulmayaan nin lagu magacaabo riter kadib way soo baxayaan waxaa ka hor imaanaya boolis waxaa la weydiinayaa meeshay u socdaan kadib waxay u sheegayaan magaaladay u socdaan markay imaadaan harlow waxa ugu soo horeeyey digitar oo isagana degan xaafaddan waxay soo galayaan guri oo guryihii hore ah waxay kula kulmayaan naag waayeel oo lagu magacaabo miss mik way soo dhaweynaysaa waxay u sheegaysaa inay ku nooshaan magaaladan wakhti badan iyada iyo saaxiibkeeda waxay weydiinaysaa ujeeddada ay u imaadeen dant ayaa u sharaxayo ujeeddada meeshaan uu imaaday mik ayaa waxay u sheegaysaa inay dareemaysaa xanuun kadib dant waxa uu ku soo ordayaa bannaanka waxaa taagan booliskii way soo galayaan kadib waxay rabaan inay qaadaan isla markii waxaa qaadayo ninkii ay ku sheegaysay saaxiibkeeda inuu yahay waxaa i soo raacayo booliskii ruth iyo ninkii si ay isbitaalka u geeyaan mik naagta wax ay ku dhahda dant iyo sida ay noqotay xaaladeeda da. dant waxa uu dareensan yahay ujeeddada uu imaaday inaysan u suurageleynin waxaa imaaday goobta bas sidoo kale waxaa dhaqaaqday ambalasti lila waxay la yaaban tahay magaaladan xaaladdeeda waxay la joogtaa rishter meesha uu ka shaqeeyo waxa uu haastaa qori kadib waxay tijaabinaysaa qoriga liila waxay u sheegaysaa inay hadda kahor dhigan jirtay iskuul lagu magacaabo mas iskuul midkaasoo lagu barto toogashada si walba iskugu daydo way baran waasay sida xabadda loo rido ambalast way sii socotaa ruth waxaa loo sheegayaa inay mig dhimatay kadib waxay rabtaa inay massaj u dirto saaxiibkee danta ee u sheegto inay mig dhimatay ninkii wuxuu bilaabayaa inuu dhaqdhaqaaqo wuxuu gacanta ku haayaa qorigii booliski midkii booliska ah wuxuu isku dayayaa inuu qorigii ka qaado laakiin ninkii wuxuu gacanta ka goonayaa ninkii booliskii kadib wuxuu xabad ku dhafanayaa booliskii kale hore saarnaa oo gaariga waday gaariga ayaa wuxuu galayaa shil kadib waa uu istaagayaa dhinaca kale rishter waxa uu la yaaban yahay sida fuud ee ku dhimatay mik kadib waxa uu furaha gaariga ka qaadanayaa dent wuxuu ku dhahayaa furaha waxaa ku siinayaa oo keliya inaad iisoo caddeysid inaad ka shaqaysid sochal mediyaha dent waxa uu raadinayaa failkii wuu ku caddeyn lahaa inuu ka shaqeeyo sochal mediyaha kadib waa uu waayanayaa waxaa shaki imaanayo in dukumentiadiis laga xaday dhinaca kale ruth waxa ay saarantahay gaariga waa ay cabsanaysaa waxay haadka ka arkaysaa ninkii oo jarjaraayo mik si ula baxo wejigeeda ruuth waxay isticmaalaysaa mikrofoonkii gaariga booliska waxay raadinaysaa caawin wuxuu soo dhacayaa ninkii joogi goobta shidaalka lutharfaska ayaa imaanaya wuxuu dilayaa ninkii booliska ahaa wejiga ayuu ka burburinayaa ruuth waxay iska dhigaysaa qof dhintay markay shanqarta waayso waxay fiirinaysaa geesaha kadib waxay rabta inay baxsato laakiin waxaa qabanayo lutharfayska uu soo jiidayaa kadib caloosha ayuu mindi u khalayaa oo ay dhimanaysaa litherfiska wuxuu bilaawayaa inuu dib ugu soo laabto magaaladii harlow ninkii meesha shidaalka joogay waxa uu wacayaa salli oo hadda weynaatay kadib saalli waxay soo aadaysaa harlow iyadoo soo qaadatay hub waxayna rabtaa inay disho litharfiska denta email waxay imaanayaan guriga kadib waxay baarayaan mik waxa ay ahayd litharfis ayaa wuxuu soo weerarayaa denta wuxuu masaar ugu dhufanayaa wejiga meyl waxay arkaysaa denta wax ku dhacay kadib waxay isku qarinaysaa striirta hoosteeda liatderfies waxa uu wejigi kuxiranayaa wejigii uu kasoo fiiqay mik kadib waxa uu banaanka ka maqlayaa cod waxa uu arkayaa baskii dadkii saarnaya oo soo degay waxa uu soo galayaa qolka kadib waxa uu jibinayaa derbiga qolka jiifka danta weli waa uu nool yahay kadib waa uu soo baxayaa waxa uu soo aadaya bannaanka isagoo dhaawacan waxaa arkaya rijhter waa uu ka naxayaa rijhter waxa uula soo baxayaa bistoolo kadib wuxuu isku diyaarinayaa inuu gudaha galo gudaha ayay soo galayaa laakiin liatherfies waxauu isku qarinayaa iridda gadaasheeda sidoo kale meel waxay ku jirtaa weli sariirta hoosteeda waxaa isdagaalayo rijhter iyo litder faes kadib rijter waxaa lugta loogu dhufanayaa masaar haddana wuxuu ugu dhufanayaa koorta rijter waa uu soo dhacayaa kadib waxa uu arkayaa meel oo ku jirta sariirta hoosteeda kadib waxa uu soo bixinayaa furihii gaariga kadib waa la dhammaystirayaa madax ayaa masaar loogu dhufanayaa rijhter dhinaca kale saal ayaa waxay arkaysaa ambalastii meesha taalay kadib way soo degaysaa waxay soo aadeysaa dhanka ambalasta gudaha ayay fiirinaysaa kadib waxay arkaysaa mik oo wejiga laga fiiqay oo dhimatay liila waxa ay kasoo degaysaa baska kadib waxay aka arkaysaa danta meydkiisa oo bueno. meesha yaallo meela waxay si tartiib usoo qaadanaysaa furaha kadib waay soo baxaysaa iyadoo la gambanayso laakiin nasiib daro ar waxaa arkaayo lutherfas waxa uu kusoo tuuraya masaar dhulka ayay anyway kudhacaysaa meela waxa ay ku dhec socotaa dhulka hoostiisa sidoo kale lutherfas waxa uu isticmaalaa minshaar nasiib wanaag bannaanka ayay u soo baxaysaa waxay helaysaa walaasheeda liila dib way soo cararayaan waxay soo aadayaan dhanka baska waxay wataan furihii kadib markuu baska soo dhaqaaqo waxaa arkaya ninkii darawalka kadib waa uu ka tegayaa baska waa uu ka tagaya waxaa baska soo karayo litherface kuwi baska saarnaay waxay bilaawayaan inay video ka duuwaan kuwa qaarna waxay ku jiraan life laakiin litherfacekii wuxu bilaawayaa inuu dhammaantooda u dilo mid mid laakiin waxaa kasoo fakanayo liila iyo walaasheeda meel kadib way soo cararayaan waxay arkayaan gaari kadib waxay fuulayaan gaarigii laakiin gaarigii waxaa wadato salli oo rabto inay disho litderfaska waxay kasoo degaysaa gaariga waxay rabtaa inay disho litderfaseka waxay ugu soo galaysaa baska gudihiisa kadib waxay weydiinaysaa inuu aqoonsaday ayada waxayna u sheegaysaa inuu familkeeda hadda ka hore baabi'iyey waa u ka soo fakanayaa kadib waay soo dabakacaysaa waxay ku tuuraysaa xabad kadib meel ayu ku gamanayaa waxay usoo tuuraysaa gabdhaha furihii gaariga kadib waxaa si kis ah kusoo weerarayo litderfase caloosha ayu ka gelinayaan miinshaarta kadib kor ayu ugu qaadayaa kadib waxa uu ku tuurayaa goobta qashinka meela waxay wadaysaa gaariga iyadoo rabto inay fakato waxa uu kusoo tuurayo minshaartii gaarigii waxa uu galayaa shil kadib ma awoodaan inay fakadaan sababtoo ah meela lugta ayaa waxaa ka gaaray dhaawac mana awoodo inay gaariga sii wado liila gaariga aya ka degaysaa way ordaysaa litarfiska ayaa wax uu imaanayaa meel way baryaysaa waxayna dhehaysaa waa ka xunnaa wax ku dhacay mik liila ayaa soo laabatay waxay soo qaadatay qori waxay rabtaa inay disho literfies ayada ayuu bursanayaa sikadiis ah waxaa kusoo kacayso saali waxay xabad ku dhufanaysaa literfaska isagoo dhaawacan ayuu wuxuu galayaa guriga gudihiisa kadib saili waa ay dhimanaysaa lila waxay go-aanku qaadanaysaa inay la dagaalanta litarfaska kadibna ay disho meel waxay iskudayaysaa lugteeda dhaawacan inay bannaanka usoo bixiso litdarfaska waxa uu soo weerarayaa lila waxa uu ku riidayaa meel biyo ah liila waa ay soo ordaysaa waxay soo aadaysaa dhanka qoriga laakiin lugta ay wax ugu dhufanayaa waa ay dhacaysaa kadib waa uu jiidayaa laakiin si kadiis a waxa ku imaanaysa meel qoorta ayay ugu dhigaysaa kadib liila ayaa qoriga soo qaadanayso waxay xabad ku dhufanaysaa liiterfaska meel oo xanaaqsan ayaa waxay soo qaadanaysaa masaarta kadib literfaseka ayaa wejigi ugu dhufanaysaa waxa uu ku dhacayaa biyaha dhexdiisa way soo baxayaan waxay soo qaadanayaan gaariga gaariga ayaa waxay geenayaan qaybta otomaatiga ah oo isaga inuu iswado ah liiterfaska ayaa daaqadda wuxuu kala baxayaa meel waa uu jiidayaa kadib qoorta ayuu ka jarayaa gaarigii waa uu dhaqaaqay lila waa ay qaylinaysaa waxay ka xun tahay dhimashada walaasheeda sidoo kale literfaska waxa uu tusinayaa madaxii walaasheeda uu ka jaray kadib waxa uu bilaawayaa inuu cayaaro ugu dambeyn luther fiska waxa uu soo aadayaa gurigii uu ku baaabi'iyey saali familkeeda waaad ku mahadsantahay saaxiib daawashadaada iyo wakhtigaaga khaali ah guulayso